dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan oo ay ku soo dhaweynayaan ka dhigtay barnaamijka hal abuurka jaamacadaha dalka oo bisha Rabadaanba ka socday caasimadda Hargeysa. Tartarkan oo fikirka hirgelintiisa uu lahaa Professor Mubarak R oo ah gudoomiyaha jaamacadda Badar waxaa ka soo qayb galay labeenta jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliland oo fikirkooda ka dhiibanayay si ay u helaan hal abuur ganacsi oo ay ku shaqeystaan. Maalgelinta iyo hirgelinta barnaamijkaasina waxaa qabtay banka Premier Bank laantiisa caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland. Aragtida dadweynaha ay arintaasi kaga hadleena waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Horta marka koowaad waxaan hambalyo u dareeyaa Premier Bank-ka barnaamijkan uu waday hal abuurka ganacsiga ay ka qayb qaadanayaan dhalinyaradu. Markaynu eegno barnaamijkan laba mid buu qaybsamayaa. Waa qaybtii maalgelinta iyo qaybtii fikrada. Kolay dhalinyartu fikrado badan bay soo bandhigeen sida barnaamijka aynu kala soconnaba oo kala jaajaada oo aad iyo aad muhiim ugu ah dalka, hadday tahay dhinaca horumarka dalka iyo hadday tahay dhinaca wax soo saarkaba, dhinacyadaas oo dhan hadday tahay. Marka waxaa jirta barnaamijkan kolay sida Premier Bank-ku dhowr qof qaar badan waxa la leeyahay waa dhacday barnaamijka iyagoo wada sida aynu kala socono barnaamijka ahaan. Marka waxaan leeyahay qolooyinka hadday tahay ganacsatada in kulay waxa muhiimka markaan ku hadlayno qaybta ganacsiga markaan ka hadlayno waxa weeye fikrada la kala iibsada. Marka waxaan leeyahay ganacsatooyinka kala qayb qaata dhalinyarta aan ku guuleysan barnaamijkan marka koobaad. Talabaad aan leeyahay waxa weeye xukuumadda iyada lafteeda dhiirigeliyaan leh gaar ahaan wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda ganacsiga. Waxaan leeyahay dhalinyarada noocaas oo kale waa in la dhiirigeliyaa, waxay isku dayeen fikir wax soo saar. Adduunkana waxa la kala iibsada waxa jira fikirka hal abuurka ee TV qaranka ka baxa. TV-da dalka ha TV qaranka iyo TV-da dalka ka baxa aad baan soo dhaweynayaa. Runtii waan daawadaa intii Ramadaan daba aad baan ku xidhanahay. Waa barnaamij runtii dhalinyarada dhiirigelin u noqday oo qofkii maaragtay lacag aan haysan deeyeen u baahnaa in fikradiisa loo maalgeliyo. Fikrada ka muhiimsan ma ogtahay? Haddaad iminka lacag kasta haysatid laakiinse fikradii aadan haysanin, weligaa lahaa ayaa faqri uma ahaanaysaa. Laakiinse fikrada haddaad haysid, fikradiida lacagta dhalisa. Marka waxa weeyaan dadkii dhalinyaradii fikrada haystay ee aqoonyahanada ahaa baa waxa loo maalgelinayaa, fikradookii baa loo maalgelinayaa. Qof walba wixii ka dhex guuxay baa leeyahay soo bandhig. Kadibna markuu wixii soo bandhigo ayaaba qofkii fikradiisa lagu qarxay qurux badnaato ee la yidhaahdo wallaahi qofkan waxbu dhalinayaa baa maxaan ku dhahday laga taageerayaa oo lacag la siinayaa ku filan. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u ammaanayaa Mubarak R oo fikrada barnaamijka lahaa iyo sidoo kale bankiga Premier Bank oo isaguna u guntaday dhalinyaradaasi sida uu u siin lahaa lacagahaas fikradooga iyo maxaan ku dhahday riyooyinkan u rumayn lahaa. Magacaygu waa Nimco Cismaan baan. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tihiin dhalinyaro dadaalaysaba tihiin. Dhalinyarada kale aan arkay TV-ga ka daawadeen aad baan ugu runtii ugu horyaaqay, una jecelay inay dhalinyaradu sidaa iyo wax kasii fiican sii galaan oy sameeyaan. Waanan aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Anaguna waxaan leenahay maasha Allah halkaan ka sii baxaan. Anaga qudheed waxaan leedanayaanu wax ku darsano oon maalgelinta ka qayb galo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maasha Allah. Yuusuf Axmed Ismaaciil, haddii aan ka hadlo barnaamijkan ganacsiga hal abuurka ganacsiga oo barnaamij aad u muhiima oo u fiican, laakiinse waxaan ku dari lahaa in la ballaariyo oo aan hal qof wax la siin si kobaca dhaqaalaha dalku u hirgalo. Waa in dad badan oo dhalinyara looga faa'iideeyaa oo tartanka la ballaariyaa lana kordhiyaa abaalmarinta si ay dadku u dhiiradaan oo ay u jeclaadaan dalkooda. Maxamed Barraca Waale, waxaan horta marka ugu soo hambalyeynayaa waxa weeye qolooyinkan bilaabay hal abuurkan ah in ardaydu ama qof kastoo dhalinyara dunida waxa ugu muhiimsan hota generationka dunida ugu muhiimsan waxa weeyaan, maadaama inaga waxay nagu dhacdaa waxyaabo fara badan oo ah in dhalinyartaanba inaga tahriibaan ama ay meelo kale inaga tagaan. Marka qolooyinkan hal abuurka horta marka ugu horreysay foundationka u ah horta marka ugu horreysa aad baan waxa weeyaan u hambalyeynaya. Marka labaad waxa weeyaan dhalinyartu ama waxay leeyihiin waa ubixii dalka, waana iyagaana base u ah. Marka waxa weeyaan in iyaga la maalgeliyo dee waxa weeyaan waa qofkii ama waa dalkii waa tiirkii dalka. Marka waxa weeyaan waxaan oran lahaa dhalinyarta sidaa iyagu ugu hortatan hala maalgeliyo waxa weeyaan dhalinyarta waxa weeyaan shirkadaha faraha badan leh iyaguna dalka joogay ganacsiyaha faraha badan tale in iyaguna ay ku daydaan oo dhalinyarta laynoo
أنا كم بلعب أحمد نور كوسار على جوه ده برنامج كم والله يرى صعبة وحنا سجارة وقوم هذا علية مركو هذه مرة بعد با ومدة صعبة قام قاب السي جارهان مبارك آر بروفيسور كا يبريميان باك أدنى وانو تعالي ده جناح سيا عمرك كوه هذا هرتان كهالدو ميريها أمتي فيها سوري استعجو لكن مر والبو حنا كوف فكرة ون أدو تعالي هاي oon aad u xiiseeyaa ganacsiga ganacsigu wax fudud ma aha nabiga uu duciyay calaahu salaatu salaame wasagalku duciyay ku jira marka ganacsiga de imika waxa dalka dhisay dalka sida uu habeeyay waxa kamida de waan niman ganacsadayaala ganacsiguna ma hawl yara waxaanan aad ugu boorinayaa dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland inay ganacsiga ku mashquulaan oo siyaasad iyo waxaana faraha ka qaadaan waayo siyaasad wax qiimo ino leedahay ma jirto mar hadii aan dhalinyar nahay noloshuna beeskun bay ka dhisantaa marka ganacsigu deeniyo wax ka muhiimsan oo garan kara ma jiro oo maxamed jowar star tv hargeysa